walaalkeen qaalid sheekh maxamed ama qaalid cabdullaahi sheekh wax loo yaqaanaba ninkaas ayaan rabnaa inaan u muujino taageerada aan taageersannahay haddaan nahay bulshada ku dhaqan ee xareyaha dhaadhaab. Midda labaad, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo shirkan halkan aan maanta ku qabannay wuxuu ayidsan yahay ama uu ka daba jeedaa shirar ka dhacay magaalada Nairobi, ka dhaceen magaalada Garis, ka dhaceen magaalada Kismaayo, taasoo lagu soo qaatay qaalid Sheekh Maxamed inuu noqdo xildhibaanka Jubbaland. Intaa waxaa xiga, fariintayda waxaan u dirayaa anoo ku hadlaya afka dhalinyarada, haddaan nahay beesha Talamuge ee ku nool xareyaha dhaadhaab, walaalkeena qaalid Sheekh Maxamed waxaan u diraynaa fariin. Fariintaasoo ah dadkan halkan degan in hoygooda ay ku soo laabanayaan oo rasmiga ah inuu yahay magaalada Kismaayo, degmada Badhaadhe, degmada Kelbiow iyo waxa la holmaalo ee halkaas. Waxaad ogaataa dadkan ku nool halkan xareyaha dhaadhaab inay yihiin dhalinyaro aqoonyahan ah, xaq diin iyo xaq seekulaba, hadii loo xaq diin iyo xaq maadiba labadaba. Waa dad macnaha bisil u bisilna macnaha waxgaradka iyo waxqabadka bulshada ee hadda soo kacayo si ay macnaha heer u tiigsadaan heer mustaqbal. Waayo dadkan xareyaha dhaadhaab uma aha mustaqbal daa'im ah, waa dad soo hiigsanayo inay ku soo laabtaan dalkooda hooyo si ay mustaqbalka iyo horumarka ka jiro ay ula wadaagaan. Tan saddexaad, waxaan u dirayaa fariin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe. Axmed Madowe waa macnaha waa madaxa Jubbaland, waa madaxweyne aan aydsannahay ilaa maanta lasoo aasay iyo maanta. Waxaan ognahay beesha Talamuge inay ka qaadatay macnaha qeyb libaaxeed si lagu aaso dhidhibada degmada Jubbaland. Marka waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaam mudanaha madaxweynaha Jubbaland, haddaan nahay dhalinyarada ku nool xereyaha dhaadhaab ee ku nasab sheegataa beesha Talamuge, waxaan kaa codsanaynaa in aad ballanqaadkii aad u ballanqaaday qaalid Sheekh Maxamed inuu noqdo xildhibaan ka Jubbaland ee heer federaal, in sidii ballanqaadka u sameysay aad u sameyso, aad u fuliso. Arrinta ayada ah arrin oo hadda aan ka yageelinay maaha, halkan waa arrin kasoo socotay heer macnaha federaal, heer Jubbaland iyo hadday noqon lahayd waqooyi bari, madaxda waqooyi bari sidii go'aan ku wada gaareen lagu wada tashaday ama lagu isku raacay qaalid Sheekh Maxamed inuu matalo beeshan Talamuge. Soo waxaan codsanaynaa Axmed Maxamed Islaam, ballanqaadkii aad sameysay inaad fuliso, adigana boqolkiiba boqol waad mahadsan tahay. Waxaa kaloon salaamahayaa madaxweynaha Jubbaland iyo xildhibaanka ka taagan ee korneylka Khaalid Sheekh Cabdullaahi. Anigoon kala qaadaynin, waa laba nin oo hadee soo wada shaqaysay, waa laba nin oo istaqaana, waa laba nin oo maxaan ku dhahaayey isku dhibanaysa. Marka ninna xil buu doonahayaa, ninna xil buu hayaa. Marka ku walba uu xilkiisa Allaah ku guuleeyo, aad iyo aad baan ugu taageersanahay labadooduba. Marka waxaa kale oo u muujinayaa ninka la yiraahdo Korneyl Khaalid xubinta uu doonahayo waxaa weeye xildhibaanka baarlamaanka federaalka ee Muqdisho, sida uu noo sheegay. Marka sidaa daraadeed waxaan rabnaa inuu meeshaas si aan xagasho lahayn inuu ku fuulo. Waxa la rabo inuu ku taageerana waxaa weeye ninka la yiraahdo Axmed Maxamed Islaam oo Axmed Oba oo madaxweynaha Jubbaland.
waxaan fariin u diraynaa oo aad iyo aad boqolkiiba boqol fariin ugu diraynaa ninkaas fariin gaaban iyo fariin dheerba waxaan ugu diraynaa inuu ku taageero xilka uu doonahayo ninka la yidhaahdo Khaalid Sheekh Cabdullaahi. annagoo asagaba taageero u hayna oo intuu xilka hayay maalinkuu fuulay iyo maalinka maantaba taageero weyn u haynay oo meesha uu ka duulahayay ay tahay beesha Tulamage. ogaadeen oo dhan wuu wada taageersanaa ama Soomaaliba, laakiin waxaan filaynay cidda keliya ee uu taageero weyn ka haystay inay tahay beesha Tulamage. sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa ninkaas xilka uu doonahayo sida oo codsi ah inuu ugu wareejiyo oo u taageero. madaxweynaha Jubbaland Maxamed Madobe, waxaan u sheegaynaa ninka beesha Tulamage ay wadato oo ay dooni inuu kursigaas ugu marsano waxa weeyo Colonel Khaalid weeye. mar kasta ama shir ka dhace Nairobi, kan ka dhace Maslani, kan ka dhace xariga qaxootiga, dhaxara qaxootiga, inaan macnaha aan aad iyo aad ugu tahay aad iyo aad ugu gacan loogu siiyo Colonel Khaalid inuu jagadaas ayada uu fariisto. Colonel Khaalid ninkaliisa iswada ma aha, waxaa wadataa beesha Tulamage ayaa wadataa. marka fadlan waxaan ku leenahay aad iyo aad annagoo codsiga inaan aad u taxgelinay mar hore iyo mar dambena aan ku taayarayna inaad nala qaadata Colonel Khaalid. waa nin hami leh oo qof markuu hamigiisa uu ku socdana lagama hortago. bini'aadamku isku dhaca wax yar isku dhaca marna waa la heshiyaa. marka aad waxaan kaga codsanaynaa madaxweynaha Jubbaland, mar hore iyo mar dambeba aad baan kuu soo dhaweyne, aad baan taayaro kugu hayna. haddana codsiga anaga anigoo afka Tulamage ku hadlayno waxaan rabnaa inaad nala qaado Colonel Khaalid Sheekh, inaad nala qaado aad doonayna. waxaanad arkayso meesha kugu imaaday dhalinyarada oo rag iyo dumarba leh, aqoon-yahaniin leh, waxaa way saddex daxara dadkii ula xagar qas ahaatan xagar dheera wey. marka waxaan rabnaa dadkan waddanka hooye ay ku noqon lahaayeen waxaa weeye Jubbaland. Khaalid Cabdullaahi Cumar waa nin soo shaqeeyay, la soo shaqeeyay maamulka Jubbaland, kaasoo waxa uu qabtay ee ka qabtay howlaha amniga ay banaanyaal yihiin cid walibana maanta ay og tahay. waa nin aan ku aamini karno masiirka dadka iyo shacabka Jubbaland iyo Soomaali weyn. marka waxaan doonayaa inaan akhriyo warmuusiyeedka shirweynaha beesha Tulamage ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. qodobka koowaad ee warmurtiyeedka ah wuxuu yahay: beesha Tulamage ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ku nool waxay taageereysaa taageeradii loo muujiyey Colonel Khaalid shirarkii isdaba joogay ee ka dhacay caasimadda Nairobi, Garissa iyo Kismaayo. qodobka labaad, beesha waxay u soo xulatay Colonel Khaalid Cabdullaahi Cumar inuu yahay qofka ku matali doono kursiga xildhibaan ee dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya degmada Badhaadhe. ugu dambeyn, qodobka saddexaad ee warmurtiyeedka wuxuu yahay fariin aan u dirayno madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Maxamed Axmed Islaam.
waxaan leenahay mudane madaxweyne maalintaad hoggaanka qabatay iyo maanta yay beesha talabuga taageero ku muujiyeen hiil iyo garab intaba micnaha ay ku muujiyeen. Waxaan fariin kuugu soo direynaa in aad taageerto musharaxnimada Cornel Khalid Abdullahi Umar.